my darling. Oh, my darling, are you having another nightmare? No, here, sweetheart. maxaa kugu dhacay bismillaah waa qarweysay jikada ka soo maqlay maanta dhan waa qeyrinaysay yaa ana beben ugu dhigay waligeey raal oo raal ka saarto ka saarto waxaan soo daawaday waxaan soo daawaday waa u ka diray